anu magacay Burhan Musa Cabdi ee dareenkay walaalma xafadeyga watiin halkan anu iskool dhex dhiganayo xafada lama joogin magacay waa Ibrahim Musa Cabdi anu xaganna xafada lama joogin hal iskool dhex dhiganay markaas subax jaalan ay duufaanada iyo xii ay yaraadeen ba qaadeen ma socday waan tagay xafadi halkii waxa tagay waxaas oo daadun de meshna dooxna tagay maxaa sanana waa iska daayay marka iskuulka aad u aad ku maqan halku ku yaala meesha degmadan halka buu ku yaala gargar marka adiga kumis bal ka waran qoyskiini bal ka waran yaa ka joogay ma tan iyo ina kali waxa ka dhay ina jigu tirsan ka waran lahayd in sa marka adiga qoysan ka gooriyooday sidii qof marka ayay kala hayay lix walaalna hayo hooyadeeda in Ilaahay raajum Ilaahay uu naxariisto bal marka maxaad adigu dadka islaamka iyo guud ahaan ee dowlad Soomaaliland maxaad aad ka codsan lahayd yaan waxa qasa garmaayna laakiin sidee marka aniga qofkii walaalka waxaan ku wareysanaya anoo xiski Ilaahay uu saxsin yahay waan ka raali gelinna walaal waxaan waan kula wadaagayna ana dareenka markaan u qabo de inagu waan garanaynaa waxu ku cusan lahaa muxuu ku cusan lahaa wuxuu ku cusan lahaa de waa inaa waxbaranaya inaa waxbaranaya weeye de inaga waxbaranaya dabanadoodan la qaado madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo dadka kale waxaasan waa inaa waxbarashada la dabanad qaadiyo noloshiisa intaas u cusanaya